السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وناكسان ضوضي الميل كسو دولنا نغلا سعوتان واتلادو بيش عبر الله والبي يتوان سنة دلبضا كون يو والبي يلواتنكا قدو بداد برامجكي ناكو مغلي دون تان وحا كاميدا مدحينا هاد دالك الروشكا فردامير بوتين و ديگنين عروسي وليبا هنجباد ودري ودامدا فيلان إياي سويدان مدحينا هاد دالك يوكرين وقاضي تلابا خطر قلينيسا ودن كيسا إيا قودا هان بدوني دا كدي مركي والحريري ودن كا كوريا دا كونفريت doorashada waddanka Faransiiska iyo labada musharax ee xilligan isku soo haray cid la filayo inay ku guuleysanayso talada dalkaasi iyo waliba taageerada ay dadka muslimiinta u muujinayaan labadaasi musharax iyo midka ay aadka u taageersan yihiin ayaa barnaamijka ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay xaaladihii dalka Itoobiya iyo dagaaladii ka socday koonfurta deegaanka Oromada oo halkaasi ay ciidamada deegaanka Soomaalidu ka qayb qaadanayeen dagaalkaasi ayaa neegi doona warkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaaray mucaaradka dawladda Soomaaliya iyo waliba guud ahaanba dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya oo cabsi fara badan ka muujinaya xuska maalinta barita lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo waliba baaqay soo saareen mucaaradka Soomaaliya ayaa neegi doona qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay bariga qaarada Yurub Ruushka ayaa uga digay wadamada Finland iyo Sweden inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO isaga oo ku doodaya in talaabada noocaas ah ay horseedi karayso guud ahaan qaarada Yurub inay gasho qalalaase iyo waliba xasilooni darro sida uu sheegay afayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov waxa wariyasha uu sheegay in isbahaysiga NATO uu wali yahay urur loogu talagalay inuu dhaliyo isku horimaadyo waaweyn waxay arintani imanaysaa xilli saraakiisha gaashaandhiga Mareykanku ay sheegeen in duulanka Moscow ee Ukraine uu ahaa khalad weyn oo istaraatiijiyadeed isla markaana ay dawladda Ukraine gashay taasi oo ku biiri weyday mar horeba gaashaanbuurta NATO xilligana haddii ay gaashaanbuurta NATO ku jiri lahayd ay NATO taageero buuxda siin lahayd isla markaana ciidamada gaashaanbuurtu ay u dagaalami lahaayeen dalkaasi balse dibadjooga ay ka noqotay gaashaanbuurta NATO ay dhibaato fara badani u horseeday saraakiisha Mareykanku waxay sheegeen in dalalkan waa Sweden iyo Finland ay ku biiri karaan gaashaanbuurta NATO bisha Juun ay noo soo socoto xukuumadda Washington ayaa la rumaysan yahay inay taageerayso talaabadan si dalalka xubinta ka ah gaashaanbuurtaasi NATO ay u gaaraan 2030 dal waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxay toddobaadkii hore sheegtay inay socdaan wadahadallo ay arrintani kala leeyihiin wasiirada arrimaha dibadda ee Sweden iyo Finland labadaasi waddan ayaa xilligan u muuqda inay qarka u saaran yihiin inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO iyagoo cabsi badan ka qaba duulanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine oo ay ka baqayaan inay saameyn ballaaran ku yeelato isla markaana iyaga oo dibad joog ka ah gaashaanbuurta NATO uu Ruushku ku soo degdegi karayo balse dawladda dalka Ruushka ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan waxba ka tari doonin guud ahaanba amniga labadaasi waddan inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO iyo inay isaga joogaan waxaana uu sheegay dalka Ruushku in loo baahan yahay in qaaradda Yurub si xasilooni looga helo laga daayo gaashaanbuurta NATO iyo waliba guud ahaanba ciidamada isbahaysanaya ee qalalaasaha ka abuuraya sida uu sheegay guud ahaanba dunida gaar ahaan qaaradda Yurub marka la eego digniinta ka soo baxday waddanka Ruushka ayaa u muuqata in labadaasi waddan ay wajihi karayaan khatar la mid ah midda xilligan ay ku jirto dawladda Ukraine oo mar horeba uga digay dalkaasi Ruushku in ay wax xiriir la yeeshaan wadamada reer galbeedka gaar ahaan gaashaanbuurta NATO talaabadaasina ay iska dhigatay xukuumadda Kiev isla markaana ay guud ahaan badina casaartay wadamada reer galbeedka iyadoo taasi ay sababtay in duulan ballaaran uu ku qaado dalkaasi Ruushka xilligana inta badan dalkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Ruushka dhinaca kale xogaha la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky uu xiriir la sameeyay dalka Kuuriyada Koonfureed taasi oo la sheegay inay khatar badan ku abuuri karayso guud ahaanba dalka Ukraine iyo dunida inteeda kale marka la eego xafiltanka ka dhexeeya labada Kuuriya iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay in haddii ay dareento in ay khatar fara badan ku soo fooleedahay isla markaana waddankaasi Kuuriyada Koonfureed uu sameynayo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dalkaasi in ay isticmaali
karayaan hubkooda nukliyeerka taasi oo la sheegay wadamada reer galbeedku inay cabsi fara badan ka qabaan in Kuuriyada Waqooyi ay dhinaca saarto dalkaasi Ruushka isla markaana ay gaashaan buur samaystaan taasi oo xilliganba u muuqata in ay dalkaasi Ukraine ka bilaabatay marka la eego xiriirka uu madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky uu la sameeyay saraakiisha dalkaasi Kuuriyada Koonfureed oo ay markii horeba gacan saar lahaayeen waddanka Mareykanka waxaana tallaabadaasi ay u arki karayaan dalka Kuuriyada Waqooyi in ay ku soo foolleedahay khatar taasina ay wajihi karaysaa dunidu in loo isticmaalo hubka nukliyeerka inkasta oo dowladda dalkaasi Ukraine ay sheegtay in dalka Kuuriyada Koonfureed ay kala hadlayeen khasaaraha gaadhay dalkaasi Ukraine gaar ahaan magaalada Mariupol oo ciidamada dalkaasi Ruushka ay sheegeen inay dad fara badan ku dileen isla markaana burbur xoogan uu soo gaadhay iyo waxa ay ka qaban karayaan Kuuriyada Koonfureed dib u dhiska magaaladaasi ayaa guud ahaanba shaki badan lagu gadaamay xiriirkaasi dhexmaray hogaamiyasha Kuuriyada Koonfureed iyo waliba madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky haatana anigno doorashada waddankaasi Faransiiska oo isugu soo hareen laba musharax isla markaana la filayo inuu loolan adag dhexmari karayo marka la eego codadka aadka isugu dhow ee haystaan waa madaxweynaha xilka xilligan haya Macron iyo waliba gabadha sida aadka ula tartamaysa Laben waxaana la filayaa in guud ahaan labadaasi shakhsi uu dhexmari karayo tartan adag siyaasadaha labada dhinac ayaa kuwa aad u kala fog marka la eego gabadha la tartamaysa madaxweynaha xilka haya Laben oo sheegtay in guud ahaanba ay ka soo horjeedo dadka soo galootiga dhibaatooyinka ka dhacaya dalkaasi Faransiiskana ay ugu horeeyaan isla markaana ay lug ku leeyihiin dadkaasi soo galootiga haddii ay talada waddankaasi qabatana ay guud ahaanba ka mamnuuci doonto in ay soo galaan dadkaasi soo galootiga ee ka imanaya qaaradda Afrika iyo guud ahaanba wadamada Eeshiya waxaana ay sheegtay in muslimiinta iyo dadkaasi soo galootiga ah ay amni darro fara badan ka abuureen dalkaasi Faransiiska isla markaana haddii ay ku guuleysato talada dalkaasi ay arrimahaasi tallaabo weyn ka qaadi doonto dad fara badan oo Soomaali ah iyo waliba guud ahaanba Islaamka ku nool dalkaasi ayaa wadnaha farta ku haya isla markaana ka cabsanaya inay qoftaasi u soo baxdo ay madaxweyne ka noqoto dalkaasi Faransiiska iyagoo oo door bidaya inuu xilka sii hayo madaxweynahaasi Emmanuel Macron oo xilligan kursiga ku fadhiya haatan aan eegno xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya iyo wararka naga soo gaadhaya halkaasi oo sheegaya in dagaal culus uu ka dhacayo ilaa iyo hadda koonfurta deegaanka oromada isla markaana halkaasi ay kooxda oola kula dagaalamayaan ciidamada booliiska gaarka ee deegaanada oromada Soomaalida iyo waliba Sidaama oo guud ahaanba halkaasi isku bahaystay isla markaana doonaya in kooxdaasi oola ay soo afjaraan saddexdaasi deegaan ayaa sheegay in guud ahaanba ay saameyn ku yeelatay dagaalka ay wadaan iyo dharaaqyada ay ka wadeen deegaanka oromada kooxdaasi oola isla markaana amni darro xoogan ay ku hayeen markaan eegno deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in kooxdaasi oola ay dhowr jeer gudaha u soo gashay isla markaana ay dhibaatooyin waaweyn ka geysatay sida ay sheegtay xukuumadda deegaanka Soomaalida isla markaana ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee xilligan ay sheegeen in oola ay ka dagaalamayaan gudaha deegaanka oromada aanay waxba ka jirin ciidamada deegaankuna ay ku sugan yihiin xuduudka deegaanka Soomaalida halkaasna ay ka difaacayaan deegaanka Soomaalida iyo waliba kooxdaasi oola oo ay sheegeen in ay la dagaalamayaan booliiska gaarka ee oromada isla markaana ay dhankooda doonayaan inaanay gudaha u soo galin deegaanka Soomaalida oo ay ka difaacayaan akhyaar sarabta leh hawada nagala socoto oo tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.